السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام يا دتك صوق علي دت بدر معها لكن وعليكم السلام ولا لعدك هدا مغلي سان ومغلي نايس وقرا وعليكم السلام ما مغلي سان ولا لا ظاهر موسى ما مغلي سان ولا لا عليكم السلام وعليكم السلام ما واد مغلي سان بان ملينا ان شاء الله وان بلابيا هم هاد عينب وام هاد سنتها ما هاد عينب ان ولا لي العاو وان صوغلي يندوي انا صوغل ان عاو صوغلي ان سواهن او صوغلينا وحا كمد ولا لي لو دباتدا ان كتاغن دباتدا ددك يغو كو هيسات ليبيا كما امسينو تاسان ربا عاو ايغو دليساي انان صوغلو او كهدلو مركا دبا وحي أمالينيان وان إذن سلامي يا دمانتين أمد سوق الشي إن شاء الله تعالى يكون سوق لدونه برقرام كان نوسي شرقرية وكل آدي آدب مهم ويهي ولا علي الددك الصوم مالي يدو مالين إلا هاي كانو فيسبوك يدا يو شاشة دها وحان كفير سنة لن يردي الصوم مالي يد وهلبهو دي أي بنانك يالان waxaan ba hadda ka dhiganay sida maaragtay aan Facebook isaga fiirsano oo kale iyo meelaha maaragtay aanu dadku ay waqtiyada ku qaataan soo dhawaada Faadumo indhayre soo dhawow macanto dhamaantii soo dhawaada baanu iska fiirsanaa runtii maalin dhaweeyd baan duubay hadda isla markii waan ku soo noqday waan ka hadlayaa caawa sababaha dad baa waxay u maleeynaayaan walaalayaal dadka iyaga ku baabaaya saxaraha een waxaan mar walba aanana dadku wadankii waa baabay oo dhibaato ka dhacdo dagaaladii iyo baa dadka u geeyay inay soo qaxaan dadka iyaga qurbaha yimid aniga oo kale 23 sanaan ku noolaa een baa la dhigi kara dagaaladii iba keenay laakiin dadka maanta soo cararaya oo dhalinyarada u badan ma aad arkaysid tahriib qof weyn oo soo galaya inta badan waxa soo tahriiba waa dhalinyarada kulayba anigu waxaan caaw ka dhawaajinaya waxyaabaha ku kalifay inay soo tahriibaan oo ay ugu horeeyso corruption ku ugu horeeyo corruption ka wadanka ka socda oo wadanka gudahiisa ka socda ayaa ugu horeeya een maxay ahayd toonay maxaa sababay marka maxaa sababay walaalayaan runtii waxaan rabaa caaw inaan eedayn weyn u soo jeediyo dadkayaga qurba joogta ah qaasatan dadka qurba joogta ah oo chaanskii iyo noloshii ka afduubay oo ka qaatay dadkii masaakiinta ahaa ee waddanka ku noolaa dhammaantiin waa mahadsantihiin iga raali ahaad xoogaa waxaan moodaa inaan si aan codkayga waan xanaaqsanahay runtii marna waxaan dhihi karaa waa murugaysanahay talada soomaaliyeed oo dhan baa waxay noqotay talo farax ka baxday oo aan waxba laga qaban karin kulayba aniga maskaxdayda waxay ila tahay horta eedayn dad baan caawa eedaynaya lambar 1 waxa ugu horeeya walaalayaal waa qurba joogta lambar 2 waxa ugu horeeya waa nimanka la yiraahdo oday dhaqameedyada oo dabar u noqday corruptionkii waxay u dadkiiba waxay u xirxireen kuwaasina corruptionkii bay dadkii u xirxireen inay dadkii la baabiyo nimanka laba diblaha ugu xirxiray waa nimanka oday dhaqameedyada isku sheegaya waxaan ka hadlayaa marka sabab baa layga rabaa mar hadaan hadlay oo aan iriyeen dadkii qurba joogta ahayd soo dhawaada dhamaan dadka qurba joogta ah baan eedaynayaa waxaan u leeyahay walaalayaal mar aliyaala iyo chaanis walba oo wadanka dad dhalinyaro ahba burburkii dadkii ku dhashay 30 sano jiraan cunuga dhashay maalintii qaxa ahaa 30 sano walaal jiraan laba sana uga dhiman xaqiiqatan markaan hadalno 38 waxaan dhihiraa 27 sano ayuu jiraa ama 30 sanaba iska dheh soo dhawaada dhammaan cabdi daahir ibraahim aamina cali gurey dhammaantiin nabadoon ibraahim kulli soo dhawaada walaalayaal sii sheer garaya baaba anagu haysta liibiya hawsha nagu haysata cabdi daahir ibraahim liibiya hawsha nagu haysata dadka soomaaliyeed iyo dadka afrikaanka ah laakiin nin walba tiisa haysatay anigu waxaan ka hadlayaa maanta inkastoo xanuunka dadka lagu baabi'inayo dhan ay dad madow yihiin
haddana waxa xanuunkii si gaar ah ii sii taabanaya waa dadka Soomaaliyeed walaaliyaan number 1 waxa dadkii ay waayeen walaal jaanis dagaal kaliya ma aha dadka wax baabiiyay cadaalad ha baabiisay dadka corruption ba ummada baabiiyay mar aliyale iyo markii doorasho dhacdo u fiirsada walaaliyaan oo waddanka la dooranayo madaxnimo loo dooranayo dadkii oo la dhaho hebel ba maanta tartamaya madaxweynihii hore waqtigiisa waa dhamaan ba waxa isa sii deynaya oo bal dadkan qurbaha jooga anuu waxan la yaabanahay nolol baan walaal haysanaa caafimaad baan haysanaa bashka baari baa ku jira bashiir yaraa ku jira walaalkii way abtigay baa dhalay maasha allah soo dhowo abuu maxay ahaatoonay waxay haystaan dadkeena qurbaha jooga walaal caafimaad baanu haysanaa waxaanu haysanaa daawaan haysanaa waxaan haysanaa iskuulaan haysanaa degaan baan haysanaa shaqooyin baan haysanaa nabadgelyaan haysanaa dadka iyagii baanu waxaanu u diidnay chaanis yar inaan siino ummadii waanu u diidnay wiilasha qurbaha ku saxaraha ku baaba'aya waa wiilashii waddanka gudahooda wax ku soo bartay oo hooyooyinka fakhriga ay wax soo bareen oo mid hooyo shidaal gada iyo mid jaab gada iyo mid baati suuqa baati ku gata iyo walaalayaal waxana murugo iyo walaalayaal mid qorax wax la fariisata iyo walaalayaal mid rooti dubta iyo mid canjeelo dubta baa korisay wiilasha oo ilaa jaamacada ka soo bixisay chaalis baa soo baxaya waxbaa soo baxaya suldaan cabdifitaax daayr soo dhowow waxa soo baxaya chaalis baa soo baxaya yaa isa sii daynaya chaaliska ugu horeeya kii qurbaha ka tegay oo maxay ahayd caruurtiisu ay haysatay daryeelka oo caafimaadka haystay oo iskoolka haystay oo shaqada haystay baa intuu cararo oo waddankii tago buu wuxuu leeyahay aniga xildhibaan ha layga dhigo oo aniga wasiir ha layga dhigo oo aniga aqalka sare ha laygu daro oo kan hoose ha laygu daro oo waxaan ku idhi odayadii xildhibaanada ahaayo anigu aan u bixiyay dabarka ummadda lagu xirxiro wax dadka ku qasay anigu ma aqaane odaya dhaqameedyadii oo hadda noqdayba macnaha iyagu inay wasiirada iyo xildhibaanada iyo inay soo doortaan iyagii buu u tagayaa waxaan maqli jiray waa dee waa nin lacag haysta waa nin xoogaa suud qaba waa nin caruurtii ka cod dheer ama dhallinyaradii masaakiinta ahayd ka cod dheer kiibaa wuxuu isku sii daynaya oday dhaqameedyadu wuxuu leeyahay waryaa aniga hebel ahee maaragtay aniga meesha igee isagina dhihi mayo war dad baa meeshan ku baaba'san oo ku jaanisla oo ku magiciisana dadkaasaa wax la geynayaa dhihi maye isagii baa la geynaya waxaa laga yaabaa dowladda u maanta usoo doontay walaalayaal jaaniska xaqiiqada markaan idiin sheego dowladda dadka ku jira ama meel walba ama dowlad goboleedyada meel walbay ahaadaan xabiiba soo dhowo macaanto meel walba ay ku jiraan walaalayaal kuwaa saddex jeer wasiiro noqday beeltaa weeye ii soo qora mid baa waxaa lagu leeyahay dowladdii soomaaliya oo dhexu wuxuu kasoo noqday raysal wasaare waa kow midda puntland buu maantana wuxuu ka yahay wasiir jubbaland buu wuxuu ka yahay wasiir aawe dhallinyaradii aawe dadkii masaakiinta ahaayoo waddanka wax ku bartay meeye wiilashii dhallinyarada ah waxay badda isugu soo tuurayaan waa ciil waxaan maqli jiray rag ciil cadaab ka dooray waxaan ku iri jaaniskii ummaddaasaa u diidoy oo halkaa u gashay naagaha iyo rag waa isku mid naagahina waxayba samaynayaan iyaguna waa gabdh ilay gabdhaha waddanka iyagana wax bartay oo masaakiin oo hooyooyin saasoo kale ay koriyeen mar aliyaalay markay maqashay dowlad baa la dooranayaabay waxay leedahay okiyaalahaygii iyo jaakadaydii ii soo qabta okiyaalahay halkaa saaranaysaa waa lasoo kala cararayaa fararag kanada kasoo carar maraykan kasoo carar yurub ka carar esta afrika kasoo carar waxaa laysku shubayaa meeshii markaa madaxtooyo ka jirto sheekadu ma aha keliya rusiina faarax axmed soo dhowo walaashay macaan uu aabe iyo hooyadeen ay dhaleen weeyaan marka waxay gabadhaasi ay soo cararaysa ka fakari mayso war gabadhii miskiinta ahayd oo soomaaliya wax ku baratay maaday gabadhii chaanis goormay helaysaa markaasay waxay leedahay iyadii xoogaa maaragtay okiyaala ayo halkaa saaran oo boorso wadata bay ordaysaa iyaduna ninkii oo fitashaari wato shaqooyinkiisii ilmihiisii qaar baa xirxiran wasiirada meel walba wasiirada hebellaan kuwa ka ah xildhibaanada meelaha kuwa ku google jir wallaahan been idiin sheegayna caruurtoodii qaar baa xirxiran oo naagihi ay uga soo carareen laba wuxuu sameeyeen laba jiil bay rogeen nimankaas waa mare waxay rogeen caruurtii masuuliyaddii ilaahay saaray bay soo dayaceen oo ay ka soo carareen oo qurbaha uga soo carareen
oo hooyooyinka ay uga soo carareen Soomaaliya ay fariisteen oo wiilashii masaakiinta ahayd oo faqriga ahaa bay halkaa u fariisteen halkaasay u galeen kuwii faqriga ahaan oo iyagii baa meel walba saa u taagan walaalayaal marka dadka yari ilaa waddanku ma aha xoogaageena dad oo maxay eeto qurbaha ku nool kaliya ma aha Soomaaliye Soomaali way walaal waddanka yari bay jirtaa intii dhimatay ma aha intii nool kuwa maanta Liibiya lagu haysto oo ilaa shalay walaalayaal aan hilbahooda ilaa iyo waligeenba ilaa iyo 10 sano ilaa iyo muddo 10 sano ah ama 15 sano aan dhiggooda hilbahooda kuwa waxaan arkay maanta uu cunay wiil Soomaaliyeed oo maanta waxaan arkay uu bahal cunay Soomaaliyeed oo waxaan arkay maanta uu bahal cunay oo hilbihiisii ay wax yar ka hareen baa meesha ku sawirnaa maxaa halaagaas oo dhan oo keenay maxaa dhalinyarada jaanis loogu diidan yahay qurbajoortu xaggee bay u carareysaa qurbajoortu xaggee bay u carareysaa xaggee bay u socotaa dhalinyaradii yaryarayd oo waddanka wax ku baratay oo iyaga ka cilmi badan waa is ognahay qurbajoortu run baan idiin sheegayaa anaa qurbajooge wax yar maahane inta kale waxaan umada ay baranba maxaad la cararaysaan xaggee baad u socotaan maxaa ummaddu jaalis u laadahay dowladdaanu difaacaynaa qarannimadii baanu rabnaa soomaalinimaan rabnaa midnimaan rabnaa cadaaladdina cirkay ku laalanta sidee baan haddaanan cadaalad loo helin walaalayaal sidee baanu soomaaliya annagu haddaanan isugu talinin sidee baanu ku rabnaa wanaag marka ii sheeg afar sano wuxuu kasoo ahaa mid wasiir tanna wuxuu rabaa inuu afar sano wasiir ka ahaado xoogaa lacag urursanaya guryo uusan hore u dhisan jirin waagu qurbaha joogay buu dhisanayaa halka mushahar oo uu qaato afar wiil oo masaakiinaba intay naaga ku guursato ilmo ku korsan lahayd oo ku filan $100 iyo $500 la siiya wax uma aha corruptionistayaal baa waddankii ka buuxa odayaal baa maxay aheetoonay dhaqameedyaa dadkii u qaqabtay waxaa la dooranayaa xildhibaanka isagaa laga dhiganayaa maxay aheetoonay wasiirka isagaa laga dhiganayaa adduun oo dhan iyagii baa baabiiyey walaalayaal dadka iyaga aan jaamis siino anigu shaqo kuma lihi wax walba oo khaldan waa sheegayaa arrintaasi qarad ba ila tahay qurba joogtu dadka inay xixirato khalad baa markaa qofkii ila qaladkaa ii qalad baa ii muuqda waxaa ii muuqda inay ilmuhu ay u soo cararayaan ciil inay u soo cararayaan maalinta doorashada la rabo iyo ninka in loo dabaaldego iyo in la doortana waxaa soo baxaya wiilashaas masaakiinta oo yaryaro qaarkood waxaan ku yidhi dharku ka dhacdhacayaan baa laleeya in adeer uu kaale ii wood kareeyo aniga i dooro markaasay iyagiyo nafa inta lagu durbaana kacsado oo maxay aheetoonay lagu dangaaro yaa oo nin walba uu danta uu leeyahay uu gaaro baabiritana markii la doorto intaa in la-eg uma qabanayo intaa in la-eg uma qabanayo runtaan idiin sheegaya maalintaasaa ugu dambaysa araggiisa iyo waxa uu yahay hadduu cid keensadana wuxuu keensanayaa in adeerkiisa ama mid kaloo xoogaa ay isku sii jirib yihiin buu keensanayaa oo aan waxna hadduu baran waxna aqoon yaqow soomaaliya maxaa idinku dhacay maxaanu qurbaha ka faa'iidnay haddaana dadka yaga qiimihiisa waxa bahallada cunayaan waa dadka yagi maxaanu qurbaha ka faa'iidnay cilmi kama kororsan caqli kama kororsan wadaniyaddii waxay naga gashay halkaasay wadaniyadeeni gashay halkaasaa wadaninimadayadii ka socotaa goormay dadkan jaanis helayaan wiilkii marka ama gabadhii badda isku soo tuuraysaa waxay leedahay si adiguna aad qof u noqotid ama qof qiimale aa u noqotid hadda waa inaa qurbo aadaa marka ilaa qof aan qurbo aadin qiimo ma yeelanaya wiilashii xitaa gabdhihii inay guursadaan waa diideen oday qalaqal looco qurbahay kusoo daalay hadduu doono 10 jeer baraf kusoo kufayo jajaran bay ka raacaysaa wiilkii 20 jirka ahaa sababtu waxay tahay dibad buu ka yimid taytal bay noqotay qofkii inuu dibad ka yimaado
runta markaan idiin sheego walaalayaal dadka iyaga badaha ku dhamaanaya corruption iyo cadaalad darro iyo waxaan ku irjaansay waayeen iyo ciil kaambi baabahalada u cunayaan Libya waad aragteen kawaan bay noqotay hilbiibaa saa u safan maaha hilba dadka Soomaali baa u badan inta lagu roogay cadaalada aan samayno dadka qurbaha joogo walaalayaal labada dhinacba waan ka dhaawacnay Soomaaliya annagaa dhaawacnay inta badan Waddankan qurbaha aan joogno caruurta way ku dhaasaan nimanka cararay baa dhalay caruurta inta badan nimanka cararay baa dhalay oo baarlamaanada galay kuwoodi baa halkan ku xirxiran kuwii kalena halkaas ay u istaageen bal yaa islaam ilaahay yaqaano walaalayaal taas waxaan dhihi lahaa marka dawladda waxaan ku sheegayaa raysal wasaaraha maalin dhaweyd hadal aan ku farxay baan meel ka akhriyay oo uu yiri dawladdan hadda cusub 5,000 oo dhalinyaro ah ay shaqaaleysiisay war dhalinyarada waxaan leeyahay dhalinyaradu tahriib ma jirto waa lagu rogmay kuwan aniga Liibiya jooga rajo kama lihi ilaahay bay qabaan kuwan bahal ku cunayo rabbi bay qabaan walaalayaal laakiin kuwa soo socda oo tahriibta soo geli doona iyo dadakan inta la riiqay laysu celceliyayo mid walba uu jeebadaha wixii yaraay oo hadba meel ka soo baxa intuu ku shubto ummadiina ay gaajo ugu dhammaatay hoostooda war dadakan cadaalad ha loo sameeyo waxaa kuu soo haray nimanka ah oday dhaqameedyada waxaan u haystaa wasiir baa la leeyahay la soo doortay markaasaa la leeyahay reer hebel ha laga soo doorto wasiirkii cilmi lagu dooran mayo horaan u sheegay hadda ka hor baan ka hadlay siifi lagu dooran mayo inta aan laga qaadi mayo maxaan wadataa la dhihi mayo shahaadadee wadataa la dhihi mayo waxa la leeyahay reer hebel baa wasiir hebel leh ha la keeno oday dhaqameedyadii baa waxa la leeyahay marka xariga ahaa midkay haraan bay soo qabanayaan midkii iyagu ay af garan karaan oo laysjeeb garan karo oo hadhow oday xoogaa loo laabayo runtaan idiin sheegayaa dhaqankii soomaalida iyo dhaqankii islaamka intaba odayaasha waa ka tageen in yar oo ilaahay u naxariistay maahan in yarna wada aflagaa daynayo in yar oo ilaahay u naxariistay maahan godob bay soomaali odayada ka galeen dagaalka iyo baaba aan nagu dhacay lambar 1 waxa ka ah odayadaasa ka ah waxaan maqlayay in raysal wasaare markuu ahaa in allah u naxariistay cabdirsaax xaaji xuseen wax xiriir odayada la lahaa maleh wuxuu dhihi jiray ha isoo dhaweyninina qori faraaru isaga qabtay ilaa maanta 4.5 3.5 xagga 0.5 waxa hadba oday waxa hadba corruption dawlad walba waxa dalada hoos gelinaya kuwii waddanka liqay waxa hadba nagu soo celinaya waa odayada dhalinyarada hoos taagan oo waddanka ku dhex jirta uma ay jeedaan qurba joogtii hadhowna baasaboorro wada wadato waan is ognahay diyaaraddii ku yimid buu ku noqonayaa 4 sano waddanka joogayaa wuxuu ruuqi karaa iyo wuxuu dhici karaa iyo wuxuu qaadan karo qaadanayaa diyaaraddii buu ku noqonayaa berri baa haddana doorasho kala dhacaysa waa la soo didayaa naaga iyo niman ma kala reebayo runta markaan idiin sheego naaga iyo niman waa isku jiraan waa la soo cararaya qaar baa caruurtoodii dad uga soo cararay oo ninkiina dhinac u cararay naagtina dhinac usoo cararta boorsooyin baa lala kala ordaya gabdhihii masaakiinta ahaa oo jaamacadaha soomaaliya dhiganayay oo qoraxda wax ku baranaya meesha bay taagtaagan yihiin waxaa laga yaabaa qurbaha inay meel xaaqi jirta waryaa islaan oo ilaahay yaqaana markaase waxay ku leedahay wasiir baan raadsanaya walaalayaal runta ma idiin sheegaa ilmaha iyaga waxaa dilay cadaalad darro waan dagmanay waan baaba'nay waxaan ku iri soomaaliyay waan rogmanay waxaan waxa weeyaan basical baan walaalayaal u baaba'sannahay dadka ifiirsanaya iyo dawladda intaba waxaan gaarsiinayaa walaalayaalow ummadda iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradku inay isxilqaamaan oo isu xilqaamaan inay suuliyaan cadaalad darrada meesha ka jirta nid baa idhahaya eedda maxaan ku dhibay war ordigat maxaan ku dhibi uu ku leeyahay
وكاسو كله كاسو من أديك كاتي من بدن بحال عناية أو ماشة بحال كعناية أديك إنه بحال كعناية هي سأدو وحبة ما فهمي سيد وحن كان لي ما فهمي سيد مرك وحن إدي شيء غيا ولا ليا ومضى إلى هاي أبو رتي أو ماشة كوبا باي سا وحي كسر عرري سا وعلى الدال ده ويلكي يا جبادي وحي سلاه ترى ذي تلمها أنها دانا قربتها جن سببت وعي تهي قف كان قربتها جن سوماليا ما أنت قصبة معها وعوضوها استقف ما هدو قربتها كلي إنه جانس ليه ودن كي وكي يمد قف كي إنه جانس كهرو وسير كمان نقوم كرو صوتيريا مال والله فيري هبل الله فيري هبل الله فيري هبل الله فيري كل وسير هذا ودي أصبره حلي بقى نضوا ودي أصبره إيه يا رماحنا نمكي مال نفلة شوقة ودي أصبره ما حاول على يا مرك ومضي ما حاول صو هريا طب كي ما حاول صو هريا مرك مرك أنا ومالي والبهوج يبقى يجا واسك فير فير سنة ينايو محي طون فيسبوك يجي هالبه يجا يوح يجا مدة هذا كلام مالي والبوح لأن أنا كم من ضدك الدولة دي تاجر وهر يا إير هذا مالي والب هاي سرعة ولا لي العدالة در أنت جرتو سرعة منه عن صحنه الله وكل واقع إن رئيس الوزراء هل حجيو دل يرضى هل سيا جانسيو نمانك كان دادودو بقار انتي ويناتي ويناتي قاركود باي برانسي با او كاقومي نمانكاس وحنكو اري امضا حلقا قبتو او حلق دهو نيوهو ولا بدقول اهل بدلو او السيرة دان ويالاق اهلاق بدلا ماش او دكا امضا دلن يراد احجاني سيادة حلسي ولا ليالو واحواي طلفي عمويا او حق ويلك الصوماليات ايه قبرد الصوماليات حضر أنت ودن كذا أيضا شوكت أنا وحول بنقون كرتو أنا يجاهز والبهلي كرتو ومد النية شكل يا باب أكن كنول وجهه هل بدل كادي ما يبي ودن كي أمن كعيارين وسير بقول نقصه نقول يا بدلان وصو عرر يا حمر بقول نقول يا وعرر يا شوب اللام بقول نقول يا ما هي تاي وحاسي مرك أو ومد أنت هذي كله عيل يعرق على الحما الصومالي قدر ما نيسا مركة هاي إسراع ذوي وورا الصومالي أن قلنا ورها مصر عنيسو سداسي مصر عنيسو ما لش عدالة ضعوه الرئيس إلى هاي وح كتوسيا أو وح جرجارة أو أمضى كذبة قبطة أو حكومة كستوفي عن أمرين ما يمد المانتا عن هاي سما متكفي عن أنو كل يبه أنت الدولة دحيحة بابا ذي نما عيسومري لغها حكومة وحي او استاجيسا مركي عدالة دولة اللي قد دانو بلني يردان قبضة هالي ويلش له كبا بقى ماشا عاو فرين تاسان إذين وضا ورا ليال عدالة دولة هلا أبكيو جانسي هلا سيو بارلمان كوو كجيرة بلد أولي قد فريه لغا عيري وسيرة لغا عيري ومضان هلا سيو هلا قدقى أغاسميال هلا قدقى هي أذا هلا قيو حفيسي ذا هلا قيو ومضى جانس هلا سيو حسوقن يا بابا ان يحيبهم ايكو صغر ميان وضدك حيبهم ايكو بابا ايان هلا جانس كو جانس هلا سيو هلا بالبال أدبان إذن سلامي يا دمانتين مهمة ديدوا إنتا سوطو عيتاي ضغطو ماش أي كقل سومالي أنك هدان نهي وحن الدلي وحويان صومالي حضان نهي وحن الدلي وحويان بان با نشيبنا مدى ذاك لاتو وحرم تعوانو كله ليحنا قربها دياس برادو وادد صوماليين قربان سوء أدني أنا وحبران عرورة يدا أنا مرنا إنا صومالي أهيل إنه مرنا ودن كي يجي إنا وناتنه إنا أنا ونا وحبران عرورة يدا أنا وحبرنا ودن كي أنا بقالي أي علم كعيل إنه ما أنا حيوغاني لا أضدك أي تانس كوها إنا أنا جي عنا ما إنا أنا جي باب نما من هو الباء دياس براه هذا وحيالو أنتو ساقط وكسر نقطة هذا واحد واحد مغلس ميله بلوجور كجت marka annaga ma wadadka yagi ma chaanis baasiinayna mise waa baabiinayna umada chaanis la siiyo cadaaladu ma shaqeyso meelaha wadanku ka baabacsan yahayna ma aha walaalayaal dagaalada iyo dadba al shabaab iyo dagaal la iyo ma aha
عدالة الدرادة إيه كروشن كدك حلقة إلالي هنا اللي جتوتيو وما دو صومالي إذا إفرسة واسا وإن السلامة آد بأمها تنتهين سيش سيشير قرأي قفكي إيه لسح سمتهاي أو فكرة دا يدوك لقبة سيشير قرأي ولاليان آد بان إذن السلامة يا إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.